shirka sanadlaha ee qabato wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya sanadkiiba waxaa maanta looga hadlay in dib loo qiimeeyo waxyaabihii soo qabsomay wasaaradda arrimaha fayadhowrka biyaha sanadka 2019 iyo qorshaha sanadka 2020 oo ay fulintooda qayb ka qaadanayaan wasaaradda caafimaadka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedada iyo hay'adda UNICEF oo kaalin weyn ka qaadanaysa nadiifinta biyaha Soomaaliya agaasimaha waaxda biyaha wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in dadka la gaarsiiyo biyo nadiif ah si looga hortago cudurro laga yaabo inay ka dhashaan biyaha wasakhaysan ee dadku cabayaan. Ujeedada aynu leenahay waxa weeye dadka in la gaarsiiyo biyo nadiif ah oo ku filan, marka service delivery-ga ah in dadka la gaarsiiyo biyo nadiif ah oo ku filan, maadaama haddaynu dowlad nahay iyo haddaynu nahay muxuu ahaayey hay-adaha aan dowliga ahayn iyo haddii aynu nahay dadka hawsha fuliya oo implementing partners-ka ah saddexdeenni wajiba markaynu ku joogno iyo muxuu ahaaye donorkii development partners-kii sida UNICEF oo kale aynu isugu nimaadoonnaana wixii aynu qabannay ama barnaamijyadii ama balaankii aan lahayn qolo waliba banaan bay la lahayd maxaynu oga qabsoomay halkee baynu gaadhnay maxaa caqabadoo jira maxaa talooyina si markaa waxyaalaha ka soo baxa taas aynu ugu dhammaystirno ugu buuxinno labada sano soo socota rolling work plan-ka cusub. Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ayaa faahfaahiyey waxyaabaha u qabsoomay sanadka 2019 wasaaradda isla markaana ay diyaarisay siyaasadda fayadhowrka biyaha taasina ay hirgashay iyadoona sidoo kale shirka looga hadlayo qorshaha sanadka 2020 iyo qaban doonta wasaaraddu. Waxa ugu muhiimsan shaqooyinka aanu soo wada qabannay waxaa ka mid ahaa in aanu marka kaasi hirgelinay sanadka kani ee aanu gabagabaynay waxa loo yaqaano wash policy, yacni siyaasadda washka iyo wash strategy iyo wash waxa la yidhaahdo M&E, taasi oo aan complete ka dhignay ee dowladda federaalka ee wasaaradda biyaha iyo tamarta laga doonayay keliya inay geyso guddi hoosaadka golaha wasiirada ee arrimaha bulshada inay hor dhigto, kadibna golaha wasiirada oo weynaa la geeyo siyaasadda fayadhowrka biyaha lagu ansixiyo. Intaa keliya ayaa ka dhiman shaqooyinkaasi fara badan ee soo socdayna waa ay hirgeleen. Wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshayaal kala duwan oo lagu doonayo guud ahaan dalka in laga helo biyo nadiif ah si dadku uga badbaadaan caafimaad darro ka dhalan karta biyaha aan soo marin hannaanka nadiifinta loo qorsheeyey. Mukhtaar Timcaade, warbaahinta qaranka, Muqdisho.